بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه وتابعيه أما بعد وعن كجر من كتاب الأصول الثلاثة وأدلتها وعن سوقع في أواخر كيسة sheekh axn ugu soo dambeeyad uu kasoo hadlay alrusul nabigu ka soo hadlay sal allahu aleyh wasallm fasalkii u dambeeyey kadibna wuxuu kusoo gabangabay si guud ahaan inuu kaga hadlo rususha iyo ambiyada ugu dambayntii wuxuu sheikhu dib ugu laabtay haddana kahadlidda tawxiidka iyo adkayntiisa siduu kitaabka ugu soo bilaabay dhexdiisana uga soo hadlay ayuu haddana ku fatim munaasabaduna waxay ahayd inuu ka hadlay shaekhu rusushu risaaladoodu waxay xambaarsaneed inay ahayd tawxiidka in la adkeeyo oo dadka loogu baaqo tawxiidka iyo in shirkiga laga digo waxaa ka mid ahad wixii lala soo diray marka wajtanibu daaquut daaquudka laga dheeraado ka dheeraado daaquudka oo kuukufriya munaasabadeeda awgeed ayuu wuxuu sheeku dib gadougu laabtay markinuu ka hadlo shirkiga daaquutku wuxuu yahay iyo nuucyadiisa iyo si lagu kufrinlaay ayuu u galay sheekhu raximahu llaahu tacala halkaas mnarsalada uu kusoo khatim sheekh wuxuu yiri raximahu llaahu tacala so arintaa ka hadlay waftarada allaahu ilaahay wuxuu ku waajib yeelay calaa jamiici alcibaadi addoommada idilkood o insiga iyo jinniga ragiyo dumar iyo carab iyo cajam iyo mid xora iyo mid adoona intaba ilah wuxuu u waajib yeelay الكفر بالطاقوت إن الطاقوت هو كفريان والإيمان بالله إن إيه إله رميان أيه واجبيان قال ابن القيم رحمه الله تعالى ابن القيم رحمه الله تعالى هو إِمَامَ أئمة كاملة وحول أنت تاريخ المركز هي تضابق اَنْكُوِيَ يكون تمكين من غير ده حديث وحي ابن القيم رحمه الله تعالى معنى الطاقوت طاقوت كما عنه ما تجاوز به العبد حده وحي أولا داف حده حد كيسي وأدونك حد أي الطاقوت انت سكوسي فسر وحاسم حين القنكران ما تجاوز به العبد وحا أدونك حده حد ومن معبود مدعى عبوداء aw masbuucin ama miduu raaco aw mutaacin ama miduu ateeco intaas wax ka mida weyaan wixii addoonku xadkiisa dhaafsiyo xadkii sharcigu dejiyey addoonkaas haddii uu ka gudbiyo wuxuu noqonayaa taaqood ayuu noqonayaa waxaa arintaas wuxuu yidhi tusaale u ah macbuud mid la caabudo saddexdaas ku sokoo mid la caabudo oo cibaado ayuu ula gudbay xadkii asagu inuu macbuud inuu caabid yahay ayuu dhaafsiiyey markaasuu macbuud u gudbiyey in la caabuday noqota marka hadduu cibaado u gudbiyo waxaa la leeyahay waa daaquut aw matbuucin ama mid la raacay waxaa lagu raacay wax uu sameeyey matbuuc wax uu sameeyaa lagu raaca macaasi uu sameeyey mahalan asidiyaad ku raacay caqiida xuoo caqiideeyey caqiidadii xumeda ku raacda saxrada iyo kahanada waxbay shaegeen o yihaaheen sidaasiyo sidaasi sidaasayaa waad kuriyeesha waamarka saxrada iyo kahanada iyo kitaabgaablooga halkaasi soo galayaan culamaa usuuga culmada waxaa xunfadwoodan halkaasi soo galayaan dadka macaasida lagu raaco macaasida looga daysado ayaguna halkaasi soo galayaan ummadaha macaasida looga daysado ha ahaatee labiskooda ama uraahdooda ama qaab socodkooda kuwaas ayagoon daaquut weeyaan min matbuucin mid la raaco mua sida ilaahay lagu raaco aw mutaacin ama mid alla ateeco o mxa lagu aeecaya amaruu baxshaa lagu adeecayaa waa mid amar bixinaya sida madaxdoo kale amarkuu bixinayana waa maxay waxa weeyaan fi taxliili waataxriim xalaalayn iyo xaraamayn wax xaaraam aha ayuu xalaalaynaya markaasaad ku adeecayda amase wax n xaraam ahaa e xalaal ahaa ayuu xaraamaynaya markaasaad ku addeecayda marka middaasna ayadana waxay keensanaydaa in la yidhaahdo waa daaquut saddexdaas kama baxaan marka badankood saddexdaasa ku wareegsadaan alimaamulqayyim raximuullah wuxuu yihi ida tamwuxuu yidhi ida taamalta awaqita acaalam taamaltu awaqiita alcaalam fa ida hiya laa takhruj can hadi alaaa caalamka awaaqiidda joogtonaada u fiiriyey intaas kama baxaydy sadexdaas mid cibaado heerkeed loo gudbiyey oo lacaabudodo khuduucii qalbiga eyo cibaadadii la siiyey iyo mid xumaan intuu sameein xumaantii indhala-aan lagu raacay iyo mid amar ku bixinaaya mucasi

الكفر بالطاغوت ان الطاغوت هو غالوبان هي إيه الى واجبي غالوبان إيه يعني هو لولا إني رفضيان اني ديدان ومعناها معناه ان عباده العابود اي وإني ان يراهدان عبادتي سوى كفر انا هو عابدي ماي واكو عبادتي سوى كفر والله قف عابود انا كو غالوبيه ساسنا تراهدين مثل معاصي لا يمد اترا معاصي كمان الرعسني أوكي كل رعس كل رعانة وأهل معاصيك على، أنا أساس كنت راعي متك وحلالين يا ما وحرم وأنا تراهي وح إلهي حلالي وسيدودي أدو محرا محرا ما يكرتين ما هي إلهي حرام أنا ما محرا كرتين هذي اللي وقرا عن وقرا عن مداسن أكو قالوا بيننا أساس وين أنا من سنتة مركز صدلتي من الكفر بالطاقو الشيخ حير والطواقيت كثيرة طواقيت ويفر بلانته نعدد هان هدي الله تري وفر بدنيه لكن قاعدة سوه سجليا ولا وش يعني سد هذا قلب كبير من عهد الله فيه سد هذا شقذ الله قف تي معنن أوقفه وما رك تي وطاقوتني ماذا كذي جيدا شقذ هسي وسد هذا متى إن لا عابد إيان لا راعي لا طع إن تاسي أن متى وحين والطواقيت كثيرة وفر بدنيه ورؤوسهم لكن ما رحوا هو وين خمسة شن شن أبوه وين shantaas waxa weyan ibliisu o ibliis ayaa ugu waaweyn oo ibliis isagu muxuu sameeyey ibliis wuxuu sameeyey isagu ilaahay macaasidiisa ayuu la yimid wixii ilaahay uu ka xarimay ayuu la yimid waaa midda koobaad intaas waxaa dheer wuu farayaa wuxuu amar ku bixinayaa macaasidii in lala yimaado ayuu farayaa oo xumaantii iyo macaasidii ayuu faraya oo addoommadii ugu yeedhaya إلهي مركو وكدي وأكدي ألم أعهد إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين الماء آدم ميانا إذن كل أبلا من إن الشيطان عابدين عبادتي دي سمرك ومحاي وإن أتكرها عدو حاس وكفاري أمر كسينة إنا كيشين ويان عبادة دي مركها عابدين ميانا إذن كل من ألا تعبدوا الشيطان إن الشيطان عابدين ميانا إذن كل أبلا من إلهي مركو waa adoon malcuunaa isagu xumaantaasuu faraa wa ina calayka lacnati ila yowmiddiin lacnadaa ku dhacday waa mid la fogeeyey isaguna xumaantuu faramara dhinac walibood fiirido shaydaankisuguwaa ku jiraa haddii la fiiriyo xagga cibaadadiisa umada caabuda adaamadaauda dhinac kale haddii la fiiriyana cibaadada ligayri laah yuu qurxiyaa oo wuxuu faraa adoomada aad kale ina caabudaan ayuu faraa maraalagu aeecaidoo kale waxyaalu jideeyaa markaasaa lagu raaca waxyaalaa marka dhinac welibaad fiirido oo tawaqiita noucyadooda isu ku jira sa dartedyirwn ugu weyn midka labaad waxa weyaan waman cubida kii la caabudow horadmidad marka cibaadadaasi ha dhacdo fii xayaatihi ama fi bacda mamaatihi ha dhacdo haddii uuba aaminsanaa in maaragtai la caabudi kara awliyada isagana la caabuday oo awliyanuu isku sheegi jiray dee wxulamid tayrali ka yaha meeshaaka cad haduu markuu joogay dadka dhihi jiray shek hebel waa mudan yahay in la baryo waa mudan yahay in wax la weydiisto oowaa mudan yahay in laga cabsado oo ilmo waa laga rajay karaa oo siraadka isagakaa booti doono ooxaga ka dhac haduu sidaas aaminsanaa jiray ee isaguba sheikuu ahaa markuudhinto isagana sidoo kale laga yeelaya xata yuuna dhihin nafteyda ha la caabudo yuuna dhihin almuhim inuu raalli ka ahaa oo shirkiga dadka ugu yeeri jiray ayaa meeshaas daaquud ka dhigi karta hadduu shirki ugu yeeri jiray kadibna isagii la caabuday waaaan duumidka kaleo ku xigaa waxa weeyaan waman daca nnaasa ilaa cibaadati nafsihi midka ugu yeeray dadka ilaa cibaadati nafsihi in isaga lacaabudo ayuu dadka ugu yeedray كاسنا سونا واتا قوتكال وفي إلى أنو إلى هانا سونا واتا قوتكال عبادة ممودن ومن يقول منهم إني إله من دوني فذلك نجزيه جهنم كي إلى هذا إلى هانا هي إلى هيكسوكو كاسو جهنم يا بلان فرعون سوسا ما يوكا لويان هو فرعون ما علمت لك من إله غيري إله كالي إذن قرن ماي إله كالي ما إذن قرن ماي السقاسنا مركا ومن ادعى ميت كيش اكتاه شيئا من علم الغيب واحكا ميت الغيب كيش اكتانا اساقونا واتاغوتك علي علم الغيب كيف شاكت علم الغيب كإلها هاي فرياشي ساقانا اوك فاتح الغيب لا يعلمه إلا هو لوح محفوظ كان إلهي باللقار أو حق وقرا اللهم أجزاء يوحي كوبا أو أنبيا دي سوش يقام بي يرسوشي رسوش ها أهات الرسوش بن آدم كأمهن أهات الرسوش ملائكة إنتا سوش يقام بي وحكى كل إلهي أيا الله قارا سقا يقان مركا ميتكي هذا اللوحة لوحة لوح محفوظ كان بالربع هو أخرسته هو إلهي إيه كشفي أهل كشفي أنا يعني هذا أن أما ميتكي المغيب كان وحكا أقانا لوحة محفوظ كان ماهن لكن وحيالك لو الغيبة هن أقان ميتكي شاكتا كاسنا وطاقوت كلا إستقون وطاقود كاهن كأي إيه وحلمتك كتاب قبلوبا ويا إلهي مفاتيح الغيبة السقا حيسته آه، عالم الغيب والشهادة السقعة لا يهري قل لا يعلم من في السماوات والأرض الغيب إلا الله اعترى هذا وما ذاها كسو قندو للك إعركا وحي كؤجه المغيب إِلَهِ موية كريكي المغيب إلهي الله المغيب كيما مركا وطاقوت إساقنا ويا ومن حكم كنشاناد حويان من حكم بغير ما أنزل الله مثل حكمي ilaahay xugunkiisa midaan lahay xugunkii ilaahay wax khilaafsan ayuu xukumo qofku waxa ku waajibay in xugunka ilaahay u xuguntamo ilaahay xukunkiisa waxa u bannaan shaygii mubaaxa isaga inu wax ku xukumo shaygii mubaax ah ayana sharci waa u banneeyey marka sharci lafaray oo la yidhi qofkii saa sameeya sidaas ku samee waa ku samayn karaa wuu ku samaynayaa waa ko midda labaadna o shay mubaax u ah oo isaga ra'yigiisa ijtihaadkiisa loo celiyey madaxda waxa u bannaan oo sharci loo siiyey inay waxyaalaa qaar ku ijtihaadaan sida tacsiirta xadkeedoo kale qofkaan tacsiirtiisa meeqaa la gaarsiinaya ama qofkii aan sharcigu xad u dejin haddana jariima sameeya inta lagu dhifanayo iyo inta la ciqaabayo inta lagu xiray amainta lagu ganaaxay laga yaaba ra'yigiisa loo ogolaaday ijtihaadkiisa intii u asagu isleeyahay intaasu qofkaani ku canansami kara inu isagu udajiyo n wax sharciga khilaafsan ma banaan hay harciga kilaafsanla ha ahaado mid ay benuaadam u dajiyeen sharciga ilaah isoo khilaafsan ama ha ahaado mid isagu maskaxdiisa ka degsaday marba haduu sharcga lahilaafsanama banaan hadu mara wuxuu la mid yahay midkii aan soo marnay oo ah muaac oo muxuu samaynayey تحليل ما حرم الله وتحريم ما أحله الله وح إلهي حرمي أي حلالين أما وح إلهي حلالي أي حرمي انت أسو سمعين أيه مت كاسنا أسونا وحو السميري وحو أيو الله سبحانه وحو فرعين حونك إلهي لوحو قنتابا كيمارك مارك وحونك إلهي كسور والطاقوت يريدون أن يتحاكموا إلى الطاقوت waqad umiruu an yakfuruu bi ilahi wuxuu yihi waxay doonayaan inay daaquutu xugun tagaan ilaahayna wuxuu faray na rannaku kufriyaan ilahafara agnaad ugunaataquud lagu magacaabayaaquud ayaa lagu magacaabay wdaliilu waxadaliilmarkawaa shantaasshantaas ayaa daaquudda ugu waaweyn wa ilaa awaqiiddu waa fara badan yihiinoo qaacidadii hore dib ugu laaba kullu maa tajaawasa bihi alcabdu xadda wax waliba adoonku xadkiisa dhaafiyo shay waliba adoonku xadiisa dhaafiyo daaquutu noqonaya oo markaasi ha ahaado miduu cibaado u u bargooyey cibaadadii ilaahay ama a noqdo miduu ku raacay xumaan ama ha noqdo miduu adeecay marku xumaan faray kadib u xumaanti ku adeecamidkamida haduusoogalo aaaaquutantnubanqon ان شيخ وحيري رحمه الله والدليل واحد دليل هو محي دليل تهي انه الهي كو واجب ان طاقته لو كفريه وافترض الله هل كان الله بنا إذا على جميع العباد الكفر بالطاقة والإيمان بالله والدليل وحكوه الدليل إلهي إنه كواجب كو من يا إن الطاغوت كفريان إلهينا عابدان قوله تعالى إلهي قولك سوي لله إكراها في الدين دين إسو قسبد dinala isu qasbi maayo qof inuu diinta soogal lu qasbimaayo qad tabayana waxaa caddaaday a rushdu hanuunkii wuxuu ka cadaaday mmin algayi baadidii ayuu ka cadaaday ad abayn rushdu hanuunkii iyo rashaadkii wuxuu ka caddaaday min algayi baadidii mxaiaaahiray obailiu ka aahraymanmdargdara nanunk muuqday oo dalaalkii ayuu ka muuqday waa cad yahay marka ayaad iyo baraahin cadcad ayaa u qumtay marka qayigii iyo rushdigii waa kala caddaadeen sidaa darteed qof wuxuu dooranayaalabadaas midii iagao uunafayadaanna culmmadu waxay sheegaan asbaabunazuul inay lahayn asbaabunasuulka waxaa ka mid ahaa culmadu u sheegaan mnu qofku siduu raba uma fasira karo asbaabunasuulkii ayaa aayadda fasirayda

awsi khasraj ay leeyihiin ayaa ku biiray yuhuuddii oo barakaysi ahaan logu biirsiiyey markii nabiga sal lau alayi asalam uu yimid yuhuudna laga qixiyey inta la isdagaalay oo ballantii fuli waayeen la faray inay isaga tagaan madiina oo ay qaxeenoowixii ay qaado karan qaateen layrika dhaqaajiya ilmihii ragga carabta dhaleen mushkila eennoowaarsela yeelaen dadkii ilmaha dhale waxa daheen ilmaheenu tegi maayeen oo raaci maayaan yuhuudi raaci maayaan maxaa samaynaaqasa baan ku gelinna diinta islaamka yuhuudiina ayagiina yuhuudii la socdaan oo ina yuhudi raacaanarabn yhdinaayagranmarka aayaddaana soo degtay wax lagu qasbay maayo ilmahaas la qasbay maayo hadday diinta ilaaha rabaanna diinta waacadahay ha doortaan hadday diidaanna dadka la qaxinaayo oo magaalo laga eryay ku jirayn ha qaxaan hadday yuhuuda doortaan ha tagaan oo ha qaxaan haddii maaragtay ay islaamka rabaan islaamku wacad yahaya soo galan laakiin wax qasabii ma jiro la qasbi maaho waalidkii sidaasa looga nahayey marnuuulana waa loo sheegaa wa calaa kullin ayadaanima sheegayda sida mulxidiinta ayba kamid a maanta ay u daliishadaan oo ah qofnu xor ika yamarabasogliraadaayadaaleqranaiaga isfasira agana la su kasisaa

ama jis yu dhiibaya ama diintu soo galayan labadaasu mid ay waa markii awood looleeyahay haddii uunan diin haysanni waa ku qasba inuu diinta islaamka soo galo waa markii awood looleeyaha sida krishtanka oo ale hinduuska iyo ummadaha aan waxba diina haysan waxaa lagu qasbayaa inay diinta islaamka soo galaan waxaa lamid ah midkii murtad ah oo muslim ahajiroo diintai ka laabtay

إلهي مركو لا إكراه في الدين دين تلسو قصب الله. قد تبين الرشد هنوك وكعد من, من, الغي غي وكعداد هذا فمن يكفر مثل كو قالوا بالطاقوت الداقوت كي قالوا بيا إنو ديدو أو يراهدو أن عابو ماي عقيدة إن العابو دا هين كفرتا كي قالوا بيا ويؤمن بالله إلهي وحده faqad istamsaka kaas wuxuu qabsaday bilcurwati lwifqa mereegtii ama xariggii adk ayuqasaday xariggii adka ayuu qabsaday midkaas haye lanfisaama laha uma sugnaanay aa la yidhi go'itaan uma sugnaan xarig adagu qabsaday oo uu haystaan oo aan wax go'ida lahayn lainfisaama laha ay laa tanfak wala tansa mag ay go'ayso la tanqaic a go-ayso waa sugantahay macnaa waxa laga wadaa wuxuu ku suganyahay fii aamrin mustaqiim wa ariiqatin mustaqiimin ariiq toosan oo tawxiidkii ah ayuu ku sugan yaha oo jannadii gaarsiinayay kufrigiina uu ka leexda waallaahu ilaahay samiicun waa mid maqlid badan wax la maqlo oo weliba caliimun waa mid u ogaal badan wax weliba la ogaado wax ka qarsoonima ay jiraan meeaas marka ayadaas waxayeegtay daaquudka in lagu gaao taaquutka in lagu gaaloobo tawxiidkana la qabsado marka waxaa la dhihi karaa waa tawxiidka labadiisii rukni oo ahayd laa ilaaha ila allaahu laa ilaaha waxa ay u dhigantaa faman yakfur bitaaquut ila allaahuna wa yu'min billaah marka waxa lagama maarmaan qofka la imaanaya cibaada saxa labadaas in laga helo qofkii ira nu ilaahayaan caabudayaa laakiin ka bari noqo maayo ilaahyada kale ama gaalaysiimaayo dadka ilaahyada kala gaalaysiiya xor bay yihiin kaasi weli gaalnimadiisii ku sugan yaha midka ku gaalooba aalihada oo dhan laakiin ilaahay aan cibaadada u kali yeelinna isagoona weli gaalnimadiisi ku sugan yahay maxaala rabaa labada jusba inuu kulmiyo labada tiirba oo ah inuu yidraahdo waa ku gaaloobay wax walibaoilah ka sokow a la caabudo cibaado la siiyo aan aufr waana rumeeyey ilaahai oo kalia inuu cibaada leeyahay o ilaal mr cibaadda uu u gaar yeelo middaas ayaa waxay u keenaydaa in la yiraahdo waa muwaxid cibaadadiis ay saxnuqato amarwaxay ku dhamaystirantahay kamaalka tawxiidku labadaas oo uu iska sugo ayku damatran wafi xadiii yihxadiikiiwaxa kusugnaaday rasulamri xadiiskii dheeraaya rasul amri amarka meesha ugu sarayda waa laamagu sar mana amarka islaamka iyo qofku wuxuu muslimku noqon karaa diintiisu islaamkagu sareyoo maaloola jeeda mla jedl laah ilaalah muamedun rasuulla intaas qofki laazimsadaa islaama rasigiisihaystaga mra rasigiisi hadaadan haynba odaqad kasoo gashay maku ansaxayo ad madxishayd ufmemarasoo daliishaday dqay أن يعني إلهي سبحانه وتعالى أكلية لرسول كان اتباع أكلية لن إنونا ماشى أسلامك هيد أسلام إنونا هيد رأس الأمر أمرك وحا أوصر رأي ومدحوا على الإسلام وعموده تردحات كيسة تردحات كي. ما تيرك وكتابين تيرك لحظة كتاغ أنت عندما مركي الله تاغو تيرك لحظة كتاغ أنت تردحات لو هذا وعموده هذا اللي قد حيوه دوميسا ودوميسا أقلك والصلاة هو صلاة دي marka salaada islaam meesha ka joogto meeshaas maxaa kaaga cado qofkii salaadi ay ka maqan tahay in islaamina ka maqan yahayiamaa kaduma kamid ahay adii loo daliishado taariku salaadku mulaqan inuu gaalyah aakala aasrnaala oannmakaal uga tgamiseudaddba ay ka maqan tahay islamma haystaa مرك قوام الدين واه شيء الدين وذروة سنامه بارك كروس سنة والجهاد في سبيل الله ذروة السنام ذروة وماشي بصره. إذا السنام كنا وكرسك كروسك بارك وحويان الجهاد في سبيل الله والجهاد إلهي جدك سلو الجهاد. مرك أنا شو سو صلاة كذب من يعني يوم التوحيد كي صلاة كذب إنه يعني من أفضل الأعمال يحن. afdal lacmaal iyo afdal lfaraa'id inuu yahay sababtoo ah diinta lagu ilaaliya dadkaana diinta lougu yeera xaqana lugula laazimiya araidaaawuxuu ku yahay dhirwatu sanaam nabiga sal llau alah wasalama waxa la weydiyey nina wuxuu ku yihi dullanii cala camalin yacdil iljihaad camal itus oo jihaadka u dhigmo markaasunabigu wuxuu yidhi la ajida من مهجة. هل تستطيع آل آه إذا خرج إذا خرج المجاهد أن تدخل مسجدك فتقوم ولا تفتر وتصوم ولا تفطر ما هو ده يمرك ولا أظن أن مسجد ولا قاقه, قاقه. أي مركز صلاة كسيد ديد صانتان صلاة داس وديد صان كاسن وديد حتى يرجع إلى أكسر إنك يمرك يستطيع ذلك يا أودي waxa wooda ma jiraan saasoo kale la mid taha marka qofka jihaadka u baxaya jihaadkaku jira isabanoo sidaasoo kale weeyaan oo qof salaad iyo soon isaga taagan oo kale ayuu lamid yahi marka martabadaas ayu ayuu ka jooga qofkii jihadniyadiis u hagaagsan tahay waa kow haddana camalka jihaadka u hagaagsan yahay waa labo labadaas qofkii laga helaay waa u toosta waxaa loola jeeda niyas u hagaagsan tahay niyadu uu galaya aa inuu kelimadda ilaahay sare u qaado haddana camalkii ya u toosanayo jid sax u ku joogaa jidka saxda waxa weyaan dadkii layidri ha lala dagaalamo ayuu la dagaamaa qaabkii la yidhi ula dagaala ayuuldmee kaluubjihajidhgagawabaalnaaaba ayaa wuxuu imtaxaan ka qaaday saxaabi kale abumasl ashcariyaa la weydiiyey ninka weydiinayaana waa xudayfa radiallahu canh wuxuu yidhi qof ayaa hubkiisa qaatay markaasuu gaalada la dagaalamo la dagaalamay qofkaasi ma wuxuu yidhi jannada ma galaya makas yidhi haa markaas iska fiiri iigu soo celiyidi wuxuu yidhi hubkiisuu qaatay gaaladunu la dagaalamay jannada ma galaya markaas yidhi haa

وصلنا النبي محمد صلى الله عليه وسلم مركز المجاهدية كاسوح حسن البصري فإذا القوم ضربوا على بدعته. وحين بدعة وقوم كي مركز في ريوحي نغدا كوا بدعا كو دقاء لما هي مركز جهاد كو بدعا وانا صلاة وقف الصلاة بدعية ولا ما انكروا أما أوصان بدعية ولا إيمان كرا أما صدقة بدعية ولا ما كرا أي جهاد بدعية ولا ما كرا مركز فضل قاسو إليه هو دوا محي في سبيل الله تعالى liiclaai kalimatilah na fi sabilahma diinta ilah in lugu gargaaray oola qoflaydqaabadiaa adana ay ilaha dartiiska taha waa midaas walihada adiloda fadligaa jihaadka ka hadlaydoo dhan mid waliba sidaas eegda qaydaasku xred laa yn jihaadmanoojadiaa fi sabilla yaolilaaikalimatilah nabiganawatilaweydiyoayinnadagaalamayageesinimo

qofkaaan tawxiid ku ansixinn wax u ansaxaya inaanay jirin intaas ayuu kusoo gabangabayey kitaabkiina halkaas ayuuku dhammaaday kitaabku mara saddexaas asal ayuu ka hadlaya markii laga reeba labadii muqadimo hore oo tawxiidka ka hadlayday inta kale waxay ahaayeen aliimaanu billaah ama macrifatu llaahi macrifatu lcabdi rabahu adoonk inuu rabbigiis marto midda labaad taasna tawxiidkaiyu nogu soo sharaxay iyo xuquuqda allah subxaanah wa tacala adoommada uu ka mudan y mida labaadna waxa weeyaan macrifatu lcabdi diinahu adoonku inuu diintiisa garto alkaasna wuxuu nogu soo sheegay rkaanislaam ilammarunoo soo qeexay kadi noosoo sheega arkaan slaam iyo arkaanimaan yoaran alxsaan maraatibta islaamka ayuu noosoo sharaxay yo adiladii kusoo arortaygusooji macrifatu lcabdi nabiyahu aadku inuu nabigiisa garto halkaas wuxuu marka nagu soo sharaxay iyadana nabiga sal allahu alay wasalm laga soo bilaaba dhalashadiisaiyo abjirkiisa iyo beladkiisa iyo makaanu hijradiisa iyo cumrigiisa sidoo kale wuxu noo soo sheegay risaaladiisa awsaafta ay leedahay ina kaamil ahaydyon risaale caama ahd umadoo dhan loo soo diray iyo siday u kala horeyday iyo wxay ugu muhiimsanaa tawxiidka ilafarodadka shirkigana laga digo iyo siday u kala horeyday qaybtii hore tawxiidkii aad qaybtu salaadwaxaa soo kala dhexgalgalayay masaail calaaqala leh sida ambiyada in laga hadlo in laga hadlo baciga iyo mowtka iyo walamidagudadksoogabangaba n dib ugu laabtayadatdnmarofi ariyey oo arkay awalmi maqli jiri inay usuushi saddexda ahayd oo qofka qabriga lagu weydiinaya uu ku tacaluqay wuu arkay wax qalada inayna ku jirinna wuu arkay marka borobagaandada iyo beenta laga sheegay kitaabkaan iyo markaad isaga dhex gashidoo akridid intay isku jiraanaad dareemayda iyo saay u kala fog yihiin iyo dadku siday ugu baahan yihiin kitaabkaan baahida ay u qabaan kitaabkaan inay bartaan qof waliba ilaa culammada qaar ay yidhaahdeen xuquuqda ka dhecmaydo qofka waalidka ah xuquuda waalidku uu ulkdhemilaa sliaatbarodxd aila uubaroxdkdhecmdxugu waaweyn ka mit inaad bartid saddexda asal oo qabriga lagu weydiinayo waana sadexdan kitaabkan u koobsaday oo si duuduuba iyo si tafaasiilaba u kugu sharaxay allah subxaana wa tacaala anka rajeynnaa inuu nawaafajiyo ouunaga dhigo min cibaadihi lmuwaxidiin يا إنه نلاكل نلاسة حشرية النبيين والشهداء والصالحين خاتمة دي أن الله سبحانه وتعالى أنه وافجي إخلاص يوم متابعة عمل ونحسن أن كشغينا أخيراً ننفع أدون كان أن ماركتي نلادهن عملة الناس يبقوك سودالي أن كنقا الله سبحانه وتعالى وحي أنصحني هنا وفجيو ونقوذن هنا نسيو وحنا يغلضمين هنا الله سبحانه وتعالى أعلم صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا السلام عليكم